wadato. Assalamu alaykum. Waa magacaygu waa Baro Suleyman. Waxaan joogaa Australia. Waxaan sameeyaa dhaqanka Soomaaliya, aqal Soomaaliga dii oo dhammaystiran. Raarkii, hadda raarkii waa kan. Kan waa weynbaarkeenii. Weynbaarkii lagu guran jiray maxaan ku yiraahdaa markii loo baahdo inaa waxaa lagu ridi jiray qaadooyinka iyo mindiyaha iyo alaabta la rabo inay aysan dhuminin. Kan waa kabadii ratiga la saarayay oo dhankaana ratiga siday aysan ugu dilin oo jirkiisa ay naacim ugu noqoto jirkiisa u maaragtaa ugu xisada. Halkaana waa aqalkii baa la saarayay, deeqaradii iyo wixii dhanba halkaa la saarayay si ay ugu celiso. Marka waxaan rajaynayaa kan waxa weeye waa intaan yar waxaa la yiraahdaa umaag weeye. Hadda waa umaag yaroo lagu buuxeeyo oo gadaal marka hadda buuxii baa ka maqan. Bahashan gadaal baa looga saarayaa oo waxaa la dhahaa buuxe baa la dhahaa. Marka umaag taa cawska ah, cawska markuu badan yahay waxaa la dhahaa rable ayaa la yiraahdaa. Markuu badan yahay cawska oo jawaanada lagu guro rableyaasha, jawaankiiba waxaa laga yaabaa saddex rable afar rable lagu guri karo. Marka umaagkii yarad waa tan. Kan waxa waaye waa geedigii lagu sameynayo oo kan waxaa la yiraahdaa geedi. Kan waa mariin oo naqshado kala duwan leh. Qaybtan waxaa la yidhaahdaa ganuun baa la dhahaa. Qaybtan waa ganuun, qaybtan waa haldhaaf. Marka qaybtan waxaan kan yaryar xataa wuxuu leeyahay magaciisa waxaa la yidhahdaa cinyi baa la yidhaahdaa cinyi. Marka adigu Soomaaligu aada buu u fara badan yahay oo waxaa garanayaa qof walbo dhaqanka Soomaaliya iyo samayn jiray dalooyinkii iyo waxaan ku yidhaahdaa dhiilihii. Marka dhiilihii waa toli karayaa, haamihii waan sameeyay waa toli karayaa, falkintii wixii adigu dhaqankii Soomaaliya oo dhan aqalkiiyo dhammaystiran waan samayn karayaa. Waanan doonayaa ku rajo weynahay inaan sameeyo asagiyo dhammaystiran. Haddii aan helo waxa igu garab gala amase aan igu saacideeya aan helo Soomaalideenna iyo dadkeena maanta.